wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa deegaanka Goobeyn ku qabatay kulan looga hadlayay arrimaha amniga ee deegaanada dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubaland. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada deegaanka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubaland, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiista Jubaland, taliyaha aaga Goobeyn, maamulada deegaanada hoostaga Goobeyn iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Kulanka ayaa la iskaga xuguureystay arrimaha amniga sida dadka barakacyaasha ee kasoo hayaamay deegaanada abaaruhu ka jiraan loogu samayn lahaa dib u dejin loona sugi lahaa amnigooda. Xubno ka mid ah guddoomiyaasha deegaanada iyo ururada haweenka ee deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey arrimaha amniga, iyagoona dhinaca kalena sheegay in deegaanku uu yahay mid nabdoon isla markaana ay wada shaqayn dhow la leeyihiin qaybaha kala duwan ee laamaha amniga deegaanadaasi. Nolosha bilaabaad aadamka waxaa ugu horeeya amniga. Haddii uusan amni jirin, wax kale oo jira ayaa ma jiro. Markii amni la helo, yaa wax kasta oo nolosha bilaabaadmiga ku xidhan markaasaa la haaban karaayo, la aadi karaayo, la helaa. Amnigu waa asaaska nolosha bini'aadamka. Haddaanan amni la helin, dadku inay wax bartaan, wanaag ku noolaadaan ma suurgelayso insha allah. Bini'aadan aan nahay inaan dadaalna nafaran, amarkan allah iska leh. Kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inta xafido, wanaagna u horseedo, allah naga dhigo. Haddaana amniga laga shaqaynin oo ciidanka lala shaqaynin oo maxay ahaytood maamulkiisa uu la shaqaynin oo tuulada dadka degan lagu abaabin wariyaa intee gurigan caawaya ku soo martiye, wax suurtagalaya oo soconaya ma lahan. Waa qofka inuu amnigiisa ka shaqeeya. Shicibka laga rabaa inay amnigooda ka shaqeeyaan, ciidanka la shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan, amnigoodana ay sugtaan. Annaga maanta alxamdulillah shukri Jubaland waa meesha maanta heerka ugu fiican taagan. Gobol walba ay noqoto, Jubaland maanta meel ka fiican ma jirto, kana nabad badan, kana barwaaqo badan. Taliyaha guddada labaad ee ciidanka daraawiista Jubaland ee fadhigoodu yahay deegaanada waqooyi, Macalin Nuur, iyo taliyaha aaga Goobeyn Cabdi Xasan oo kulanka ka hadla ayaa u mahadceliyey shacabka oo si wanaagsan ula shaqeeya ciidanka amniga. Wasaaradda amniga ee wasiirkeeda oo sidoo kale inoogu imaada inala soo fadhiista, inala qadeeya, shir inala gala, amniga iyo nagala sheekaysta howlihiisa hadda ka hor ma dhicin. Intaan anigu ogahay fursad bay marka dhammaanteen inoo tahay, ciidanka iyo bulshadaba intuba. Hadal waxaa dhameeyey intii iga horeysay. Amnigu waa waxyaabaha waxaa weeye number one-ka ah nolosha adduunkan aynu joogno gebi ahaanteedba. Waxaan meesha u fadhino ee aynu ku degannahay waa amni weeye. Haddii aan amni la haysanin oo uusan qofku amni haysanin, waxay ila tahay dee meel kaleeto oo ragogoshii waxaa la yidhi waa nabad. Qofku markuu amni haysto iyo wuxuu deedeyi karaa inuu wax cuno ama uu seexdo iyuu raadin karaa. Marka waxaan nasiib u yeelanay maanta, waan aad ugu faraxsanahay wasiirka amniga inuu nagala soo qayb galo oo goobjoog u ahaado oo uu inala hadlo. Laakiin waxaan ku darahayaa oon leeyahay wax fara badan baan oo shaqo ahaa inoo taallo oon soo qabannay. Tu dambana waa inoo taallaa, way sii daba taallaa. Dad fara badan oo kala gedisan oo meelo badan ka yimid oo abaar keentay iyo dhibaatooyinkii dhacday iyo colaadii baa isugu yimid deegaankan. Qof aan meeshii uu ka yimid aan ka raysanin, oo hadday amni noqoto iyo hadday soo dhoweyn kale noqoto intaba aan helinna ma uus jiraan u malaynhayaa. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubaland Jeneraal Yuusuf Xuseen Cismaan Duumaal oo kulanka soo xiray ayaa bogaadiyey saraakiisha ciidamada, maamulada deegaanka iyo bulshada sida ay uga shaqeynayaan sugidda amniga. Rabaa inay ka shaqeeyaan
رجينا جديدة يوم قبلها جديدة هلك فنيو إن أتكش قيسان أودت كأدواء الجلسان أدواء أشكتان أيالا ربع قطب كاس نهار ربع أنا أنت كداي قطب ككلو حوي أنا سلي وامهم وحلقي يا با تمن سنو شن يا تمن سنو دت كقار إن يسن دولد أركن عيدا لبسن أو نبت كشقينا إن يسن أركن inay san arkin maxaan ku raahday wax gargaar siiyo inay san arkin wax wax u sheegaba inay san arkin wax abni naga la shaqeeyo dhaho inay dad uun hadee shabaab aha iyo iskaga dhax jireen oo muhandad ay iska ahaayeen oo dad uun maaragtay ay iska ahaayeen inagu dadkeenu waa dadkeeni inagu dadku waxaan u sheegayna inagu dadkana ma dileyno innagu dadkanaga waxba kama dooneyna waxaan tarna mooyaana innagu waxaan aan rabno waxa weeyo in qofku uu san ka baqin afkaartiis waxa laga yaaba hooyo ama aabe wiil u dhalay ama laba u dhalay ay shabaabka ku jiraan oo ka baqahay in la yiraahdo wiilashaadi baa shabaabka ku jiro ha ku jireeno adigu muxuu ku laba shakhsi baad kala tihiin hadduu ku yiraahdo aabo waa soo galaya تفضل أب سوكلني وشك عبد حسن انت وش تروح ترى لا لما ويل بقى يسوى صعوته اما ويل بقى يسوى صعوته او ايه مان هي ولا كان هي ترتيبته ولا نغن علينا يا نغن علينا انت مركي لما تنا شغال الصينية اما عيدا كان القرية اما العو كوكنا شغال الصينية نرش السؤال اللي بدل يا صبري الصومالي جبلان تيفي كسمايو